السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلان هبون داود يا لكوسو دوادا برامج كتاهية تعلين وتضبات كيبا حلقان او كلاعات كدا وطار تي فيغا عالمي غاي سوبان نيوز حروتي سامقالة دا مقدشو برامج كان على بوحا نكوبو قنا اسكولة دا مهعجيادا يو جامعة دا كويا لاغو دا هدال كينا سوماليا مركان وحا نصفر كينا تعلين دا نكوسو غارناي جامعة دا زمزم او كمي دا جامعة دا كويا لاغو magaalada muqdisho iyo sidoo kale duuleedka caasimada muqdisho markan waxaan ku suganahay xarunta duuleedka magaalada muqdisho isla markaana aanu barnaamijka idin kaga soo baahineyno waxaanu booqan doonaa sidoo kale xarunta magaalada muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyadoona halkaasii wareysiyo kala duwan aanu ku soo sameyn doono halkan intaanu ku suganahay waxaanu idin soo gudbin doonaa wareysiyo aanu ka qaadayno qaar ka mid ah ardada dhigata jaamacadda Zamzam iyo sidoo kale maamulkeeda waxaan u booqan doonaa qaybaha kala duwan ee laababka iyo waxyaabaha kala duwan ee farsamo ay ku hubaysan tahay jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala miyigeena Soomaaliya ku soo dhawaada mar kale barnaamijka tayay iyo tacliin Yeah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معي محمد حسن محمد كتبسن جامعة سمسم كارهان هيلث سينس وحتى قلنا هي والك هيماتولوجي حكوا شرح مشين كان مشين كان ميعز وعلى رأيك أوغوليشن مشين حلو استعمال بي تي اي بي تي تي وصول لنا ولا شيء. بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام مشين كم حالي هذا سيمي أوتوماتيك بايوكيمستري مشين مشين كان حالو بارا تصدية ذكاء ALFT ALFT يو ليبيد بروفايل ALFT هو حوالي برفكشن تيست تصدية ذكاء كلا GOT GBT توتال بلوروبين إيه دايركت بلوروبين إن RFT أو أهلنا الفكشن تستي تستي هذا لغو باروحي كليهين كرياتين يوريا يوريك أيسيد إن ليبيد بروفايل أكو شهري ليبيد بروفايل كو حوالي توتال كوليسترول إن تريجليسيريد ال ال دي هج ال إيو إن هج دي ال بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان بارنا مشين كان لو يقانو إلازا مشين وحالغو بارا هرمونيس سيدا تايرد هرمونيس إي فتيلت هرمونيس تايرد هرمونيس وحاو كلا بحا تي تريغا وكلا إي تي فور كاكو بارنا فتيلت هرمونيس محاو إي فسج إي لسج
وهكاك داود يلو لي وحنو كوكو دي جرنا برامج كاتاي يوتالين او سيتو سايدين كاي مانايا جامع عدا زمزم كامباس كادا دولات كامغالا مقدشو ايينو كوسو غنهاي مركان هاوحنو سو غارناي كابتي كوليا دا براها او اردي هالكن دبركي دم بيدن كامو كاي ساي كوسا مانيان براكتيس كو ادن قاب كالو سامينا يو دول بيرستا مس سيدل وغوها بوني لو سامين كارو بيرستا waxaan u tagi doonaa ardada iyo sidoo kale qaybta kale ee maamulka ee kulliyadan laga maamulo ayaa inuu booqan doonaa haddii ay baaraali ka noqdo bal nala socda Zamzam University ee meesha aad joogno waxa waa beerta jaamacadda Zamzam University qaybtii practical ka in hadda meesha aad dhaxteen waxa waa greenhouse ko oo lagu trigger in ardayda practical ay ku sameeyaan in jaamacadda ay soo saarto production ee greenhouse waxa loo sameeyaa waxa waayo in madaxana ardayda inuu wax ku fahmo iyo dalagyada waxa jira lagu trigger greenhouse in ay ka baxaan ee dalagyada lagu trigger greenhouse ay kala nooc dhab yihiin waxa jirta marka qayb lagu trigger dalag in lagu soo baro loo yaqaan nursing سيدي قيبت عمل وحلا وتر كل نيرز نيرز مركل سمرسينا دلقينا استجل سو كل مرسي جرتوا so for example دلقي واحد جمك لو ترى قال إنه متخنا استجل سو كل مرسي يعني هذا عمل كوست قدار كي أنت بن دلقي سو حسمران نيرز نيرز حسمران إذا دلقي واحد جرنا أو لو ترى قال إنه متخنا دايركت لو بيرة سيدي واكن هذا عمل قرارها وحلا وتر دايركت دايركت مركل لو بيرة أيوه ما هم لسك بيرة أيوه لكن واحد لو استجل لما راجرتوا يحب الاستعماله فوكسام لولك ان دياريو كودورس لما باريش لا سميه لولك مركل دياري كدب تبوينك لدي فوكسام تبوينك الاستعمال حلو قناه دريب ريج سيستم الله تبوينك الاستعمال دريب ريج سيستم كان وحلو طريقه لو حواي وسيفت اوف فتره الله بيك كنترول تبوينك مركل الاستعمال اي واحد مركو ان وحو ليه مركي قيب لو سو خريديو قيب وحاجه كسو بحث براكتو او عيل كسو بحيسو قيب ميلنا كدب سميلان كلا سمرسنا كدب ليترال سكيل ليترال سكيل وكونا مركي قيبتان ميشا وحاوا ميشو وبيها تفخنت لو طريقه qaybtan waxa ka saacidaysa biyaha in SMB ka kontrolin biyaha waxaan u fiinayaa xitaa biyaha markay cishno meesha coos mugsa baxayo dalagyada badan sameeyayso for example sida dalagi inuu ma taxna biyo ku filin helo aan stager biyihiin oo no yaraadana waxa uu isticmaalaa marka tabayn hab loo yaqaan drip irrigation system ko waraabinta way kala duwan waxa jira faro irrigation system oo loo talagalay sida traditional anaga isticmaalo sida moosmooska afgay loo isticmaalo waxa loo yaqaan faro irrigation loo yaqaan iyo hab waxa jira irrigation la hayo oo sida habka wareegana loo talagalay meelaha gaarinada iyo land scheme loo talagalay jira iyo habka aan isticmaalana waxa way safe water oo isticmaal drip irrigation system oo isticmaal markii habkan u dhigno kadib dalag waxa jira marka laba isteeb loo beero sawada code waxa way daraagtii inaan ku sameeyno iyo transplant inaan ku sameeyno daraagtii markuu loo sameeyno waxa waa dalagyada waxa jira daraagtii loo sameeyo for example qajaarka camal in dalag qaha iyo madaxna boorka iyo galeyd iyo dalagyadaas camal waxa loo tarka dalagyada oo daraagtii loo awro daraagtii seen ku jiraan kuwa in daraagtii oo transplant loo sameeyo waxa kamid ah yaanyada kamid ah qajaarka kamid ah iyo barbanooniga kamid ah bisbaaska inta badan dalagkaas waxa la sameeyaa nursing oo ah in la soo qabtana raacimada kidiba marka waxa loo sameeyaa marka kidiba stage kaasi waxa la sameeyaa marka greenhouse kala soo gelinaa greenhouse waxaanu tarixayta protect cultivation oo la yiraahdo in climate kuma taxana oo noo yar noo xadido iyo waxa kale oo isticmaalayta in qofkan cayayaanada badan ilaaliyaan in dabash badan ilaaliyaan marka greenhouse ka muhiimad u leh waxa way muhiimad leh waxa way high production soo saar inoo wax soo saar زياد انه سوسار مقعي وماجد حسين ابو بكر وحان هاي دفعه افراد جامعه سمسم يونيفرسيتي كليه بيره هلكان جوجنو حوي وفيلدغي لوو تلغري واخ سوسارك دلغا قيبتنا جوجنو حلو يقانا اوبن فيلد وحا لوو تلغري واخ سوسارك دلغا بيره ان لو استعماله سدان سدان وحا لوو تلغري ان دلغا ان لو استعمال واخ جرين هاوس اه لكن دلغيده لوو بيره هلكان انتو او بدنا جامعه سوسارته وحا كميد اه سدا غليدو كره moosko kale marka la isticmaalo in galeydi moos kale soo saaro waxa uu u badan yahay aan isticmaalno xoyo marka laga soo gudbo in dhulki la diyaariyo
وحوقو على سي هذا دركتان ماشي كسعود دول ديارنتي دول ديارنتي بدنا حسون برنا لو ستيج وبريمير تيليج سكندري تيليج بريمير تيليج كحنا نقول تلقلنا إن نستعمله أول ميثول أول ميثول كحنا نستعمله إن يمبوين نستعمله فرجيدين نستعمله كدي وحنا نقول مناس سكندري تيليج كحنا نستعمله مشينو ناس سهلة هي إنسي سهلة لو صار أول كعبر كيس مرك العبر عيو وحكو حرنت هاي سد لو استعمله هذا أول كم وحنا نقول تلقلي إن أرضي كوسو صاران أكو خلينا جميل يسود في عدد وقدم بس إكسبيرمنتي إكسبيرمنتي قاس الروك اللي كوسو صار أيو وحال استعمال دونا مشي نس مشي نداس نحلو عبر دونا بلوت بلوت أو سدح سدح يونت اللي سكر عسين أيو يونت كيبو سدح دي يونت بحقا دونا حال جروب سيو حال كوسو صاران دلقيا دوقو بادن حال كمان تلقى سو صار دونا حاكمي ده أو لوك بير دونا تجابة دونا لوك سمين دونا حاكمي ده قال لي دو كلا كمي ده موسو كلا كمي ده جمزك دو كلا كمي ده سيسي تو كلا كمي ده انت صنعوا حلو سمين ان لوك سو صار تجابه تجابة سو كلا دون حلقة من جروبية قارب دقاتان هل دلق أو قليئة لكن أكو قلقاتان محيبة كلا دون من أوصوص عارف فيرتلايزر كي إنه أوقاده من أو قاده دلق يجي اللي كسب بحاجة من أو قاده عذرة ما يشاس كل عكرة سيقول إنه حيسكو قاده دونان وسبع جروب كلا دون أو من في اللي قام بدنا حلو استعمال الله منوع من اللي أوصوص عارف جنا سيقول أو رنك جامعة داين وحصوص عارف كذي أه من أو حلو قدر قري براكتيكال لما يصيرون أرضا ده يكون قادر هي دفع هذا جامعة جوجو حواي وأفر دفع دود أو قصرين دفع دنا نقول كم يدها باشور وحنقوله سيس دفع دفع دود وكله أو إلا يبقى شتمن كإيجارية وحيجري هر كل دوان أيكو قاتان ما دونج في اللي جي براكتيكال كانوا حكوا حنيا هر كي ما دونج أرضي وجوجو سالان أنا جمر كان إسكال الله دفع دود قدام بس أنا هاي وحن هرو سوق قاتي أفر تني سديد ما دو هذا أنا هرو وجر لح تاتل كون إنه هنتر أنا كنت نيا سديد ما دو مركو حكوا حنيا تين أرضي وحسو سير كي سامين إكسبيرمنت سمي حكوا حنيا تهاي أنت ما دو وصبرتي أنا هل كان ما أنتوا حنوا تاجنا إن تجابة سمين السجود أرضي دينا تجابة إنه حنوب لما ما أنت بريمير تيليج بسم الله الرحمن الرحيم أنا قاديري أمي اللي له ماذا حلاي بريغة and library هو حوايان حجم كيس حواية أما size كيس حواية and بقول متر أو square وحياة كتب لأن طبعاً كون إيش ده بقول أو بوك كتب أتاله هي وحياة volumes أو أيضاً طبعاً كون أتاله and أرضا ده أوقاته ماشان حواية واللحدة الأرضي أما اللحدة الكرسي هل مر فريزة كرتوا waxaan maashaan waxa lagu talagalay in horumarinta ardada in ay mid qana cilmi kooda kor lagu qaado library ga horo u jiray waana jiray insha Allah hadan wasi balaarinay wixii aan isleena waa dhimay in ardada mid qana naga dalbatan waa keenayna dul ilaahiraado waxa waaye saacadaha furayaan waxa waaye isku markay saacadaha furayaan waa subaxi laba saac ilaa waxa furayahay ilaa ardada intay joogto furayahay aan sitibaanka inta jirtana waa furayahay the whole week waa furayahay insha Allah ila jumaanka ahayn aan waxa lagu talagalay in marka waxa meeshan waxa waqti la wax weeyaan aan faculties kala duwan ugu horeeyso maxay medicine oo agriculture ku jiro iyo wixii lamid ah adiga kulli waxa way taas haddana ardayda waxa lagu talagalay in ay ma taqaana wax ka saacid ay iska korrato waqtigii soo galaana waxa waye waqtiga ayaan lahayn mataqana duruusta ayaan lahayn marka waxa waye insha Allah daily waxa u furan tahay aan jamaa ka ahayn ilaa iyo ardada intay joogto galab ama galab ama mataqana waxa waye subax
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ألكن وجامعة زمزم كامبس كوين ماين كامبس كأه كوي على تبيله الشيخ إبراهيم. جامعة دني وحكة كوبان تاي لح كل يدود وحقوه الرئيسي أول أساسي كل يد بيرها وحقو حكتي كل يد عافيماتك كل يد هيلث ساينس مانجمنت ساينس هي إنجنيرين إن تبلو دياريي قلب كي لوغو تلقلي هي لابب كودي بيرها أو كلانتو إلي يهين غرين هاوسس كي لوغو تلقلي هي داد خبرتكو فلان له سي لو سارو si wadankeenan dad ku filan maadaama aan leenahay beero aad dhul dhul beereedka aad ugu fiican dad khibrad u leh loo helo ayaa jaanibkaasi xoogga loo saaray sidoo kale waxa xoogga la saaray dhinaca caafimaadka si loo horumariyo sixada dadka iyo bini'aadanka si loo helo bay'a caafimaad qabta oo horumarinta wadanka ka qayb qaadata waxa kale oon aad usaarnaa tiknoolojiyada oo caalamka maanta adduunku uu heer gaaray inuu ku hadda kadib waxa la adeegsanaya dhan inay noqdaan tiknoolojiyo ciidanka dagaalama ay noqoto tiknoolojiyo diyaaradda dagaalamaysa ay noqoto tiknoolojiyo marka qodobkeena labaad ee cilmiga noogu xigo waa tiknoolojiyada aana doonayna inaan heer ka gaarno waxaana rajaynaynaa inuu ilaahay nagu guuleeyo hadafkaas annagoo kaalmaysanayno awoodda ilaahay iyo ikhlaaska وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad iyo aad umahadsan tahay telefishinka iyo brogramka waa u mahadcelinaynaa booqashada ay jaamacadda Zamzam ku sameeyeen iyo kaalintay ka qaataan in dadka information xog la gaarsiiyo oo dadka wax bulshada wax tara. runtii jaamacadda Zamzam waxaa la aasaasay 14-kii 2014-kii waxaana lagu aasaasay kulliyadda beeraha jaamacadda waxaan jaamacadaha kale kaga duwanaa xoogga saarnaa culumta sayniska iyo tiknoolojiyada oo aan isku daynaa in ardayga jaamacadda Zamzam ka baxayo uu ahaado qof u diyaarsan maxaa la yiraahdaa markii suuqa soo galaayo oo daraasadiisa sameeyo academically diyaarsan akhlaaqiyan diyaarsan maxaa la yiraahdaa skillska ama xirfadda xirfad ahaan diyaarsan. Ma tahay
sidud markaad u fiiriso waxaan u soo aragnay qaybo kala duwan oo aad u diyaariseen ardadan dhiganayso kuliyadda agriculturka amase beeraha noocyo kala duwan ayaan soo aragnay. Maxaad ku dhaliyeyd oo xilliga la joogo in kuliyaddaasi aad xiisaysaa? Runtii horta fikradda waxay soo bilaabatay haddaad xasuusataan waddanka abaaro kala duwan oo soo maray. Abaarihii waddanka uu soo maray waxaa la garwaaqsaday dadka jaamacadda founderska u ah oo aasaasay waxay garwaaqsadeen baahida waddanka uu qabo inay ka mid tahay aqoonyari dhinaca wax soo saarka dalka ka jirto ee ugu horreyso beeraha, xoolaha iyo badda. Waxa ugu muhiimsan markaas dadka abaaraha keenan waxa cuntonimo xumaa jirtay oo raashinkii go'ay abaaraha ka sokow. Marka waxaa lagu fikiray sideen ku diyaari karnaa bulsho aqoon u leh waddankooda waxna ka soo saari karo, taas aasaaskeeda keentay. Marka beero laga hadlayna, runtii beeraha Soomaaliya qaab dhaqameedka caadiga aan u falannaa, cagafyaa la keenaa, waa la iska fashaa. Laakiin sidee su-aasha markay imaato, sidee wax soo saarka kor loogu qaadi karaa? Su-aasha markay imaato wax soo saarka beeraha in la kordhiyo keliya mehe, sidee loo tayey karaa runtii? Markaas waxaa loo baahnaa cilmi baaris in la sameeyo. Marka kuliyadda jaamacadda waxay xoogga saartay kuliyadda beeraha, marka si loo tayeeyo waxaan soo saarna, marka waxaa loo baahan yahay in la helo teknolojiyad, taasaa nagu dhalisay greenhouse-yadaa soo aragteen, laababka soo aragteen inaan keenno cilmi baarista iyo tijaabooyinka kala duwan jaamacadda ay qabatane waxay ugu talagashay inay bulshada ay u soo gudbiso. Marka laga yimaado inaad haysaysaan kuliyaddaasi amase aad xoogga saarta, si fiican, waxaa jira kuliyada kale oo markaanu soo aragnay amase aan soo indheendeenay kama soo marnay aad u qaabaysnaa iyagaasi iyo tan maxaa faqiga u dhexeeya? Horta kuliyadda beeraha waxaa waaye kuliyaddii lagu aasaasay jaamacadda. Kadib qofka bini'aadanka marka horeeto wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, like aasaasiyaadka soo ma, kadib caafimaad inuu helo u baahan yahay. Kadib waxaan ku xijirnay kuliyadda caafimaadka iyo culuumta caafimaadka, health science, bulshada fayadhowrka guud ee bulshada, iyo maxaa la yihahdaa laboratoriga iyo nursing-ka oo ah waxyaabaha caafimaadka uu u baahan yahay. Qofka markuu cuntay caafimaad helo wuxuu u baahan yahay meel uu ku nasto, uu ku hoydo. Kadib waxaan soo kordhinay engineering-ka iyadoo annagoo ka fiirinayna bulshadeena waxay u baahan tahay oo keliya engineering-ka. Marka waxaan keenay civil engineering-ka oo dhismaha ah, maanaan ku ordin engineering, mechanical engineering, electric engineering iyo maanaan ku ordin. Sababtaan u yeelnayna waxaa waaye horta maxaa aasaasi ah. Kadib waxaan ku xijinay teknolojiyada iyo maamulka, teknolojiyada oo IT-ga, computer information and waxaa la yihahdaa computer and information science. Kadibna waxaan sameynay business and management science oo aan ugu talagalnay business and management oo loogu talagalay maamulkii. Waxaan aan kasoo hadalna dhan dad maamulay u baahan yihiin, dad hogaamiye u baahan yihiin, dadkooda sidaan kusoo saari karnaa. Marka jaamacadda waxa waaye focuskeeda ama diiradeeda aad u kooban yahay waxa waaye bulshada maxaan kusoo kordhinaa keliya aan ka fikirnaa, oo maxaa la yihahdaa dadka aan soo saarayno ay u noqdaan dad intifaaca dalka iyo dadkaba. Marka laga tago campuskan duleedka Muqdisho ku yaala iyo kuwan ku yaala magaalada Muqdisho, ma jiraan campusyo kale amase faracyo kale aad ku leedihiin gobollada dalka? Si fiican, runtii su-aasha su-aal fiican waaye. Jaamacadda horta campuskeeda ugu weyn waxa waaye midkan aad soo aragteen oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Xarunteeda labaad magaalada Baydhabo ka dhignay. Waxaan ku xulanay magaalada Baydhabo, magaalo oo beeraha ku fiican waaye, wax soo saar ku fiican waaye, magaalo wabi le maaha. Marka waxaan ka fikirnay maxaa la yihahdaa bulshada magaalada Baydhabana bulsho waxbarata waaye. Marka taasaan aan ugu talagalnay inaan geyno programyada jaamacadda ay leedahay campus weyn badan, kaasoo aragteen lamid ah xagga ku yaala laga dhisay oo facility-giisa iyo service-ka ardayga uu u baahan yahay u dhammaystiran. Sidoo kaleeto magaalada Jowhar campus-a ku yaalo oo jaamacadda faraca Jowhar, faraca Jowhar kuliyadda beeraha bixisaa.
جوهر waxa lagu yaqaanay moqtahay briski wadankay iyo moqtahay beerahi inay soo saartay ha moqtahay marka waxaan u talagalnay tijaabooyinka noocaas ah inaan ku sameyno wax soo saarka maxaa yiraahda beeraha dhinacaas gobolka Shabeellada Dhexe iyo aan ku kordhino aan ugu talagalnay tijaabooyin ardayda si ay ugu sameeyaan bulshadana ugu faa'iideysato cilmi baarista jaamacadda soo saarta hami inta la'eg ayaad ka sii leedihiin in waxbaristan beeraha u qotonta aada ku baahisaan guud ahaan dalka isla markaana u noqdo dalka dal wax soo saarkiisa kordhisa jaamacadda istaraatiijiyadeeda waxa waaye sidee loo heli karaa bulsho xirfadeeda sarreyso haday ahaa lahayd beeraha haday ahaa lahayd caafimaadka haday ahaa lahayd dhismooyinka waxaan aragnaa maanta warshad yar haddii la furo shaqaalaha dibadda laga keenaa bangladesh laga doonayaa kenya laga doonaa uganda laga keenayaa waxa waaye qofka technical waaye lagu leeyahay waxa waaye qofka farsamo farsamadii bulshada soomaaliyeed waxa waaye ma yaqaanaana la leeyahay sooma marka inaan helno dad warshadahaas faraha badan ee waddanka kusoo kordhaayo oo cuntaha soo saaraan ha soo saaraan oo waxyaabahan kaleeto bulshada ay u baahan yihiin in dadkii ka shaqay lahay loo helo in maxaa la yiraahdaa dee dalkan dadu u baahan yahay runtii dalkeenna mar walba waxaan ku faanaa dal kheyraad inuu yahay dad xoolo ka dhareegsan inuu yahay dad badiis afrika badda ugu weynaa leen haan dhahnaa laakiin su-aasha aanan isweydiinin waxa waaye dadkeenna ma u diyaarsan yihiin kheyraadkan aan dhex qotonno dad ka faa'iidaysan karo inaan noqonno culumta jaamacadaha badana ay bixiyaan waxa waaye culum ku dhisan maxaa la yiraahdaa hogaaminta iyo waxyaabaha la xiriiro ma aha culum ku dhisan xirfad xirfadda waa waxa bulshada soomaaliyeed ka maqan marka jaamacadda waxay xoogga saaraysaa taas waa tiknoolojiyada iyo sayniska iyadoo laga fiirinayo xirfad waddanka uu u baahan yahay wataxay waxaa jira mararka qaar in jaamacadaha qaar ay culaysyaad badan ka wajahaan qaabka ay u maareyn lahaayeen waxbarista ubadka kusoo kordhaya mase kusoo biiraya jaamacadaha idinku maxaa idinkaga qorshaysan ka jaamacadahaan inaad soo saartaan ubatayeysan dhinaca waliba ka dhisa horta jaamacadda dadka aasaasay dad oo ku aasaasay magaca khayriyaad waay mugta hadafkoodana waxa waaye bulshada inay wax u qabtaan oo keliya marka si taas loogu gum gaaro waxaa laga fikiray manaahijta jaamacadda ay bixinaysa inuu noqdo manhaj u qalmo macalimiinta jaamacadda wax ka dhigaysana macalimiinta yaysan inay yihiin macalimiinta tababare jaamacadda siisaa qaarkood dibadda ay shahaadooyin sare inay kasoo diyaariyaan ugu dirtay dalka dib ugu soo laabto oo dalka wax ka dhigo marka markii la macalin tayaysan manhaj tayaysan qalab iyo meelo uu ardayga wax ku barto oo munaasab ah marka la helo waxaa u malaynayaa ardayga in la riixi karo lasoo gaarsiin karo heer dunida inteeda kale aan la tartanno watahay gabagabadii barnaamijka ayaan markaan ku sii saqaynaa adigo ahaan markii si guud ah loo fiiriyo adigo ku hadlaya magaca jaamacadda waxay tahay farrintaada ku aadan inaad u dirayso bulshada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed waxaan u dirayaa waxaan leeyahay waxbarashada runtii dobir ka duwan dobirkan hadda ku fiirinay inaan ku fiirino runtii waxaan taa ula jeedaa waalidiinta markay ilmahooda waxbarasho u dirayaan inaysan ka fiirinin midee lacag laga sameeyaa inay ka fiiriyaan ardayga hadda waxbarasho bilaabo 4 sano 5 sano kadib soo qalin jibin doonaa dhaqaalaha waddanka uu isbedelayaa amniga waddanka uu sii bedelayaa 4 sano 5 sano kadib meelaha hadeertaan lacagaha laga sameeyo waxaa laga yaabaa in isbedesho meelo cusub ay soo baxdo soo maxa dhaqaalaha waddanka uu isbedelaya marka in ay la tashtaan khubarada jaamacadahana cilmi baarista inay kordhiyaan waddanka ka fikiraan waddanka waxaan kusoo kordhino ardayga meeluu ka shaqaystay wax walba asigaa heli doono aan laga fikirin maanta ardayda intay u badan yihin inaan laga fikirin ee laga fikiro waddanka ardayga muxuu kusoo kordhin doonaa aabiri soo saaraysa aad aad umahadsan tahay telefishinkan oo u mahad celinaya booqashada inagu sameeyaan runtii waan idin soo dhaweynaynaa anytime inaad noo imaataan asalaamu calaykum
hagaag dowdayaal markan waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka tayiya tacliin oo si toos ah idinka imanayay jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gayigeenan Soomaaliya. Barnaamijka inta aynu ku guda jirnay waxaanu idiin soo gudbinay muuqaallo iyo sidoo kale wareysiyo ka tarjumaya qaabka waxbarasho iyo waxyaabaha farsamo ee ay ku hubaysan tahay jaamacaddan Zamzam. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga inta aynu ku kulmi doono waa aniga iyo Zaki Ibrahim Cali Zaxnuun iyo Cabdirasaaq Sanka oo idin leh sida ay joo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.